waxaan kaloo ugudba ku gabagabaynaya maamulka run ahaantii codsibay soo jeediyeen oo ah jaamacadda inay waxbad u baahanta waataan idin sheegay midii aan soo aan tegay qarno anigu waxaan kaga qayb gelaya waxaan kaga qayb gelayaa konton kun oo dollar baan ku yidhi jaamacaddii qarno shalayto dhallinyara igu cashantay sportiga garoonka miro awaara igu cashantayna shalayto galabta aan u tegana oo iyaga labta garoonkaas u baahan dayactirna waxaan kaga qayb geli doonaa waxa weye 20,000 oo dollar tanna waxaan leeyahay dee waajib bay igu tahay konton baan ka soo bilaabay hoos baan u dhigay tanna 30 baan leeyahay kaga qayb geli Thank you.